waxaa habeenkii xalay ahaa deegaanka khaliija dhacdooleedka magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Kooxo burcad South Africana oo ku hubeysnaan bastoolada ay ku dileen mid ka mid a dhallinyarada Soomaalida ayaa halkaa ka shaqaynayay. Burcadda ayaa toogatay wiilkani xilli uu tagnaa iridka hore goobta uu ka shaqaynayay, waxaana sida la sheegay madaxa ay kaga dhuftay ilaa dhowr xabadood. Burcadda ayaa gudaha u sii galay goobta ganacsiga, waxaana jirdillo xooggan u geysteen dhallinyaradii kale ee gudaha ku sii jiray si ay u sheegaan meelaha ay ku jiraan lacagaha, iyadoo burcaddana halkaa ka qaateen lacago iyo kaararka telefoonada lagu shubto. Ciidamada booliiska ayaa goobta uu falku ka dhacay gaaray, waxaana halkaa laga qaaday dhallinyaradii dhaawacyada kala duwan ay u geysteen burcadda iyo midkii geeriyooday, iyadoo ciidamada booliisku ay halkaa baaritaano kala duwan ka sameeyeen milkiilaha xarunta ganacsi oo dhaca uu ka dhacay. Warbaahinta qaranka kula hadlay goobta lagu aaseeyey marxuubka ayaa wuxuu sharaxaad ka bixinaya qaabka uu falku u dhacay. Cidna igama soo horreyn, laba nin oo booliis iyo hal wiilo diriska dukaanka ah waxa iga soo horreeyey. Ninka la yiraa markaanu tegayna isagoo banaankaaba lagu dilo, gudahamaba lagu dilin, wiilasha kalena midna tiilka isaga jira nalkiisa ku densada meeshiisa, yarka kaleo banaanka joogana waa la garaacay qoraafkiisa, dii lagu garaacay albaabka fura la yidhi. Albaabka hadda u furay kii oo nalka shita markaas gudahay galeen, tiilka gudihiisa day galeen, wixii oo markaas janji iyo airtime yilee qaateen. Ma aha markii ugu horreysa aan halkan aan ka hadalno ama bayaankeena aan ka soo jeedino, haddana ma aan aragno cid wax nooga qabanayso. Hadda jimcaha maanta jimcihii lasoo dhaafay ayaan halkan joogno, wiil kaloo asan weyaalkiisa ilmadeer ay yihiin ayaa halkan kusoo dugnay. Sidaa darteed anugu madaamaan odayaasha dhaqanka aan ka mid ahay, waxaan ka codsaynaa marka golaha wasiirada, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda, in sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo diro safiir, waayo anagu waxaan nahay nin ugaarsanayo asna la ugaarsanayo. Anagu waxaan ugaarsanaa ganacsigaas, waxaasan ka raasinaa wax annagana waxaan la ugaarsata tuugadii. Cid maanta wax nooga qabato ilaa abuurtana ma jirto. Tactif ama booliis ama wax nala shaqeeyo diyaar u ah inay wax nala qabtaan ma jiraan. Halkani waa qabuuraha muslimiinta lagu aasay xaafadda Aldon ee magaalada Cape Town, waxaana iminka lagu aasayaa marxuumkii ugu dambeeyey habeenimadii xalay ahaa lagu dilay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Khaliija, waana lagu magacaabaa Cismaan Shamuuq. Allahu naxariistee aaska marxuumkan. Waxaa kasoo qayb galay muwaadini aad u fara badan oo tiiraaya ka muujinaya geerida naxdinta badan ee ku timid muwaadinkaasi. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.